ciidamada dawladda ayaa dagaal culus waxa ay kula galeen qayb ka mid ah gobolka Galgaduud xubna ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa duuleedyada deegaano dhawaan dawladdu ay kala wareegtay Al-Shabaab duuleedka magaalada Galcad waxa ka dhacay dagaal sababay qasaare isugu jira dhimashada dhaawac kaasi oo socday saacado waxa la tilmaamay in dagaalkan uu yimid ka gadaal markii ciidamada dawladda ay howlgallo ula dhaqaaqeen deegaanada dhaca duuleedka Galcad waxa dawladdu ay sheegtay in ay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka agdhawaa kaba ku dukaday oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab taliye ku xigeenka guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in dagaal ka dhacay duuleedka Galcad ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab isaga oo beeniyay in dhankooda laga dilay askar lagana qabsaday gaadiid Al-Shabaab ayaa dhankooda guulo ka sheegtay dagaalada ka dhacay gobolka Galgaduud iyagoo sheegay in hub iyo gaadiid ba ay qabsadeen isla markaana ay dileen askar ka tirsan ciidamada dawladda inkastoo taliye ku xigeenka guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka uu beeniyay sheegashadaasi waxa uu sheegay in dagaal qaraar uu dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab kaasi oo socday saacado ugu dambeena ay ka adkaadeen Al-Shabaabkii ay wada galeen dagaalka tooska ahaa wax ay jiri karaan ma jiraan ayaga baqtigii wareen yahay oo joogo ninka la yiraahdo oo ka yaala degmada Galcadeed oo xogay wariga u ahay ninka la yiraahdo ku dhigale wax qarisana ma ahan ayaga warwaran oo meel walba baqtigoodu yaala ayagana ay jireen iyo saraakiil ay jireen ma jiraana waa beentood iyo barabagaandadii ay dadka ay u sheegi jireen insha allahu tacaala annagu waxaan rabnaa inaan ka qaybaadaysano إن شاء الله تعالى نجل لحق الله إلهي نقول له أنه مدى الصوماليين أنك فرقه اليوم نك حقين وهاي ونك اللي هو هاي أصيبا لش غينا يا واي واحد من خي ميت كي سنوايا اللي قفر بانا لذانه عدو كله رجاء أيضا كله إستاقة أيضا كله بس هو هاوغل كهوغل إستاقة ما عامبا ما راح حرها لقبتها حبيب إيا مالن haddii ay socod tahay iyo haddii deganaan ay tahay intaba ciidanku waa socoyaa ciidan taaganimada jirada baalbuur in ka yar 7 kilomitr aan u jirnaa insha allahu tacaala mar dambe waa gelinaa waa halka degmo ay ku sugnaayeen waxaana iraynaa inay isaga cararaan inay ka baxeen insha allahu tacaala mar dambe la gaari doonaa ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo iskaashanaya ciidamada dawladda ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay kula wareegayaan deegaanada iyo tuulooyinka Galgaduud iyadoo ciidamada dawladda Al-Shabaab ay ka farmaroojeen deegaano badan Zakariya Axmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho